walaalayaal taas waa taa tii kaleeto oo ahayd sheekadii aniga iyo walaalkay na dhex martay intaan imaaraadka joognay oo aan meesha kusoo qoray. Haddaan idin bilaabaya insha allahu tacaala. Walaalkay horta marka ugu horeysa waanu hambalyeynayaa walaalkay waa cabdihani xaashi cabdulaahi, aad baan ugu hambalyeynayaa. Hambalyaan leeyahay walaal, isku soo dhowow, soo dhowow. Waxa weye noo imow markasusuna noogu imow. Runteena mar dhow baanu wada hadlaynay, wax yar ka hor waanu wada hadlaynay, waana isla qaadanay inuu maarata haba yaraatee halkan imaan doono oo insha allahu tacaala aanu soo wada xiriiri doono, xiriir dhow aanu samaysan doono. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo aniga walaalkay sheeko nagu dhex martay magaalada Dubai annagoo ka nimi oo u socona meesha la yiraahdo Sharja. Marka Sharja markaanu u soconay, habeenka waxaa dhegsanaa show ay leedahay gabadha la yiraahdo Raxmaroos, gabadha la yiraahdo show ay leedahay ba habeenka dhegsanaa oo Crown Hotel ya Carlton oo Sharja ku yaala, waa taqaanaa intiina badan. Hotelkaas aan u soconay, marka aniga usaga kaliyan waxa ku darbaya arrintaas, waxa weeye aniga iyo usaga kaliya baanu ahayn. Gaarigaygan wadnay, waa soo baxnay Dubai baanu ka nimi, anaa soo qaaday. Markaanu buxeeradan soo galnay, marka maarata waada garanaysaa Sharja meesha maaratay oo lagu dalxiiso. Markaanu halkaa galay ayaanu waxaanu galay meesha quruxda badan ee xadiiqaadka iyo maaratay alaabta maaratay badda socsoconaysa iyo waxyaabahaas, halkaasaanu xoogaa yar galay. Talow waxaan rabnay inaan wax ka cuncunno ama wax ka cabcabno. Marka xadiiqada waad aragteen, masaajid baa xaggaa kaga yaala, masaajid cajiiba oo qurux badan oo yar baa dhinaca xadiiqada kaga yaala. Marka saaxiibkii cabdihani sheekadana dhex martay waxay ahayd masaajidkii, wuxuu yiri marka igu sawir saaxiibo masaajidkan igu sawir buu yiri, waa labadeeda keliya. Markaasaa waxaan ku yiri wanio masaajidkan ma inka deysaniyo masaajid iyo sawir iyo erur isku sawiro oo inagoo howlo kale ku jira arrimaa laga fiicanyahay. Siiru wallaahi waa jeclahay masaajidka, waan jeclahay ee igu sawir, waan jeclahay masaajidka walaalo igu sawir. Markaa waxaa igu soo dhacday kelmad, marka waxaan ku yiri walaalo wanio goormeen horta hawshaan ka baxaynaa, goormeen masaajidka galayna. Wala dhalinyareen nahay, naylama qaban, dee waqti baynu haysanaa, jaanis baynu haysanaa ilaahay subxaanahu watacaala. Marka goormeynu saaxib, ma iska gallaaba, ma kaga dhamayna. Markaasuu yiri war waa kaga dhamaynaynaa, wallaahi waa jeclahay bi. Oo weliba markaasi si niyad ah buu yiri arrinkaas, ilaahay waa ogyahay. Marka maanta waxaan qirayaa walaalayaal wixii aniga isagaba aan niyadda ku haynay in ilaahay subxaanahu watacaala riyadayadi noo rumeeyey, walaalkeena aan hadda maaragtay ku bushaaraysto isagoo laleeyahay gebi ahaanba waa ku dhawaaqay meel official uu kaga dhawaaqay inuu hawshaas iyada ah uu maaragtay iska laabay. Marka waa sheeko dhacday, isaguna wuu ogyahay, ana waan ogahay. Marka ilaahay subxaanahu watacaalana quluubtayda ayuu rabbi subxaanahu watacaala ogaa oo inaanu dee wax jecelnaa wax nagu jirin. Anigana runtii markaan idiin sheego waxyaabo fara badan, marar badan igu soo dhacday. Xataa waa mar buu aniga xanuunsaday oo muddo ka sheekeeyey, oo maaragtay qofku xataa markaad xanuunsato isdareen bayso, markaad ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadka ku siiyo caafimaadku unbaa dareensa, waa qooqaysaa ilaa insaan baa tahay mugti. Marka waa qooqaysaa, hawshaadii baa iska gelaysaa, waxaagii baa iska qabsanaysaa in maaragtay wax ku, laakiin wax yar haddii lagu qabto oo wax yar imtixaan yar uu ku qabto masiibo yare qayla ku dhufanaysa. Maya waa sidaas idan yeela ma garanaysaa, ma inaan weliba haddaa xanuunada qaar ay kugu dhacaan waxay isleedahay talo waaba dhimanaysaa maanta kugu dambaysa, haddaa mustaqbal xumo ku dhimatana waa kuu dhammaata. Marka walaalayaal, runtii waxaan idiin xaqiijinayaa fanaaniintu dad qalbi xun maaha, waa dad aada u qalbi wanaagsan, badankood waa dad aada u qalbi wanaagsan. Runtiina haddii la wacdiyo oo loo sheego khayrka oo la yiraahdo war walaalow waxaan ka soo noqo, ilaahay u soo noqo subxaanahu watacaala. Walaalkay cabdixafiid ismaaciil cabdixafiid soo dhowo, walaalkay cabdixafiid kaasi nin qaaliya weye,
berigaasna waa wada joognay dubay oo sheekada isna wogaa dubay baa markaa wada joognay cabdixafiid BBC-da u shaqeeyaa hadda maarata v o du hadda BBC-da uu ka tegey oo v o du u wareegay sidhow walaalkay xushmad weyn baan ku hayaa insha allahu tacaala marka dad aada u qalbi wanaagsan wey walaalayaal marka habeenkaas waxaa walaalayaal nagu soo dhacday xafladdaasaan u soconnay raxmaroos gabadhaa walaashaya baan soo wada dhoweynaynay aniga isaguba oo hoteelkaaya carlton halkaasaanu galay meeshaasaanu soo marray sheekadaas baana dhex martay sheekadii markayna dhex martay marka maanta maxamuud salaad cali soo dhowo walaalkay aada iyo aada aada iyo aada marka sheekadaas markayna dhex martana maanta waxaan dareemay maanta waxaan dareemay aniga walaalkayba in ilaahay subxaanahu watacaala noo xoogaa nimca na siiyey oo khayr na siiyey oo inaanu waxaanu jecelnahay markaa insha allahu halkaa kasii wadno oo wanaagga iyo khayrka maaragtay aanu sii wadno oo sii daaimo ilaahayna waxaan ka rajaynayaa walaalayaal inuu noo sii daaimo oo maaragtay kuwa walaalahay oo ku jirana inuu ilaahay subxaanahu watacaala kasoo saaro oo adduun baa lagu jiraa xaaladiisii sii gabagaban yahay ilaahay khaatumadeenna kulligeen walaalayaal khayr ha ku khatimo qof ma jiro waxaan jecel oo inuu ku dhinto jecel waxaan idin sheegayaa idin xaqiijinayaa fanaaniinta inta badan waa sheekaysana kuwii ugu waaweynaa dubay bay igu imaan jireen oo waa sheekaysan jir sheekaana dhex mari jir marka qofku wuxuu jecel yahay inuu rabbigiisa la kulmo isagoo raalli ka ah qofna cadaab ma jecla qofna dhibaato ma jecla laakiin cilladda meesha taallaha waxay tahay shaydaan baa naga shaqaysanaya shaydaan baa shaqaysanaya shaydaanku waa masiib waa cadow muxuu rabaa inuu jahanabo dadka dee ballan buuna qaaday oo ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa ayuu ballan ku qaaday inuu dadkoo dhan jahanaba intii raacda uu jahanabo ku ururinayo ballankaasuu horey u qaaday ballankiisiina waa uu ka dhabayaa waa wataa meel kastana waa kaaga soo wareegaya marka marka walaalayaal waxaa laga yaabaa berigi hore inaan cayaaraha daawan jiray inaan u abtirin jiray cristiano rolando baa maanta cayaaraya maanta messi baa halkana ka shidan tahay maanta dalbayero roberto bacio ronaldo waxaasina abtiray maanta laakiin alxamdulilah rabbilcaalamin ya imaam ibnu qayim baa leeyahay sheekhulislaam ibnu taymi ma garta imaam nabawi ya imaam malik imaam shaafici imaam axmed binu xambal dadkaasaa marta hadda alxamdulilah rabbilcaalamin bal ilaah baan idinku dhaariyay intay isu jiraan bal ii sheega walaalayaa bal intay isu jiraan mashaa'ikhdaas xaafid ibnu xajar ya ma garata sheekhulislaam ibnu taymi waa dadkaas wanaagsan asxaabadii waxaa laga yaabaa maantay abubakar sidiiq inaadan magaciisa garanay qofkuud magaciisa garanay laakiin inaanu garanayno dad kale oo maaragtay ilay rasuulku waatu yidhi qofka maalinta yowm alqiyaame waxaa lala soo saarayaa qof walba waxaa lagu soo saaraya waxa ma garanaysaa wuxuu ku dhintay baa lagu soo saaraya qof walba yubcathu kullu cabdi calaa ma maata caleyh qof walba waxuu ku dhintaa lagu soo saaraya